ciidamada amaanka ee safaaradda Mareykanka ee Baqdaad ayaa maanta adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyagoo kala caydhinaya dibadbaxyaasha Iraq taageersan oo xalay odhan ku sugnaa iridaha safaaradda. Kumanaan dibadbaxyaala oo taageersan Maleeshiyaadka hubaysan ee Iraq ayaa ku xoomay safaaradda, ayagoo ka caraysan duqeymo uu Mareykanku fuliyay oo lagu dilay 25 ka mid ah dagaalyahanada taageersan Iraq. Dibadbaxyaasha ayaa ka gudbay barta lagu kaantaroolo safaaradda oo ku dhex taala talada agcagaaran ee amnigiisa adka loo ilaaliyo si ay u gaaraan safaaradda. Dibadbaxyaasha ayaa dibadda safaaradda ka dhistay kontan taadho, waxayna ku dhawaaqeen inay ku sugnaan doonaan halkaasi ilaa ciidamada Mareykanku ay ka baxaan Iraq. Dibadbaxyaasha ayaa maanta ku dhawaaqay derbiga kaliya u dhexeeya ayaga iyo dhismaha weyn ee safaaradda, waxayna gubayeen calanka Mareykanka. Ayagoo u jawaabaya ayaa ciidamada amnigu waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaana lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dhowr qof. Dowladda Mareykanka ayaa adeysay Ciraaq inay mas-uul ka tahay dibadbaxyaasha weerarka ku ah safaaradda, waxayna ku cadaadisay inay dowladda Ciraaq sare u qaado ciidamada sugaya amniga safaaradda. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa talaadadii sheegtay inay ciidamo 750 askari oo dheeraada u diri doonto bariga dhexe. Xamdi Mursal Cabdullaahi, Star TV.